maamulka gabiley ayaa si rasmi ah uga qayb galay dhismaha dii loo sameynayo dugsiga New Gabiley oo si iskaa wax u qabso ah loogu dhisaayo dugsigaasi New Gabiley kaasi oo baahi weyn ugu qabay dugsigani waxaana ugu horreynba ka warbixiyey dhismaha diirkani lagu dhisaayo iskaa wax u qabsada maayarka magaalada madaxda gobolkani Gabiley halkan aynu joognaa waa diirkii aynu iskaa wax u qabsada ku dhisanay ee dugsiga sare ee New Gabiley shucaan waxaynu ugu talagalnay inuu noqdo iskaa wax u qabso waa diirka iskuulka aad buu weeyey markaas aad arkaan waxaan doonayaa in maamulku gacantooda kaga qayb qaataan oo ay dadka garwadan ka ahaadaan oo xoog iyo xoolaba hadday madax tahay iyo hadday shicib tahayba la isugu wada tago shacabka waxaan ugu baaqnaa inay deyrkaasi u soo diyaar garoobaan nin walba wuxuu kaga qayb qaadanayaa qofna lacag lagama rabo dadka waxaanu ka doonaa material hadday jaajuur tahay hadday sibir tahay hadday niis tahay sidoo kale maamulka Gabiley ayaa wada bannayn ku sameeyey islamarkaasina dumiyey guryo ay sheegeen inay wadada soo galeen islamarkaana dib gacanta dowladda ugu soo celiyey tiyaatarkii magaalada oo horey gacanta ay ugu haysteen shirkado madax bannaani kaasi oo laga dhigi doono xarunta debdemiska ee magaaladani Gabiley waxaanu fulin ku samaynay annagoo kaashana ciidanka booliska ee gobolka iyo degmada halkan aanu joogno waa goobtii tiyaatarka magaalada Gabiley ku wali jiray iyadana intii dalka lagu soo noqday waxay ku jirtay gacan dad gacanta dowladdaanu dib ugu soo celinay waxaana laga bilayn doonaa xarunta debdebiska ee magaaladu yaalanayso bannayntii iyo dumintii iyo soo celintii iyo dhismihii iyo dib habayn waxaas oo dhaniba waa aan maanta qabanaynaa oo magaalada Gabiley dhexdeeda ka socda kan taaganahay oo ah debdebiskii iyo tii intaa ka harsan idmashadii ummadda noo idmatay inaanu hayno mas-uuliyaddii xisaabtamaya ee la odhan doono Gabiley halkee bay ka qulucban tahay amba wadooyinkeyga meelaha ugu bilicda wanaagsan bay noqon doontaa waxaasoo dhan waxay ku baxayaan cashuurtiinada laga ururiyey oo si fiican loo agaasimay dowladda hoose fulisay oo wada bannayna kulay si fiican oo nabadgelyaabu nagu dhammaaday waa Cabdi Maxamed Jaamac Fugaar Arag ka horta Star TV magaalada Gabiley.